مدحوينها تركيا رجب دايب أردوغان مركي او سر رسمي اللوغو على مساري سبتي دي تضباط كان حيلك مدحوين نبدا وحو ساعدة كدب سيد دايه الليسك قلوهي سا وزيرة دا او اي كسو موغدين رجي او اوود دبنا اي دور كالحاد كلاكولها قرشها ومدادا لباتن كسناء كوه قامل اي سياسة دا تركيا اما هال دور كي قندقا واحد قوش حزبي سا اي كي بارت دورشا عدق او لبووريقا واي لقرين معارض كاي سياسة دا دلكن اسكو هايين بلشادة تركيا ايا سيكر سوني كرد سنتها اوغفل عليا مقا عبيد دقلها وزيرة دا واي كنت المامين ان اردوغان دي بدا كياني اوو دي سي ودن بيسي ما داما مدحيلات كان هادا او بلوضي او نقونا يكي سي ودن بيه ترتن كحافيس كمدحوينها الى هادا سيدا شعب حسن يدو سيدا لتمينينا يو مركي قلها وزيرة دا لغو اركي راق او كميدها حكام فايدان او وزير كارميها دي بدا نقضي ميد كميدا فرسامي ياشا تركي دا عصب اي دوني دا لترتمي سا حكام فايدان مقا عبيستي سي وزير كارميها دي بدا waxa ay kaga tagtay bulshada turkiga iyo dadka daneeya arrimaha siyaasadda dalkaas su'aal iyo fikr ay ka fikiraan cidda qabanaysa xilka uu baneeyay ee ha hay'adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka oo Erdogan uu dhowr jeer hore ku tilmaamay darbiga ilaalada uu aha qaranka turkiga waxa noqotay la yaab markii ay soo shacbad in xilka uu qabanayo Ibrahim Kalin ninka ay qasabka ahayd goob walba oo lagu arkayo Erdogan hadii uu san dhinac taagneen inuu talaabo inuu jiro ugu dambeyn xalay shir rasmi ah madaxweyne Recep Tayyip Erdogan waxa uu Ibrahim Kalin ugu magacaabay agaasimaha nabadsugida qaranka mid ee Turkiya ku dhawaa 13 sano halkan waxa uu ahaa ninka ugu awooda badan Turkiga Erdogan kadib Turkidu xataa wali codkiisa ma isan maqal shalay ka hor intii uu xilka hayay sidoo kale mar la arag aan muqaalkiisa la arag ayuu ahaa maanta waxa bedelay nin leh shakhsiyad gabi ahaanba ka duwan waayo Kalin waa nin jecel falsafada gabayada heesaha hata qaado oo sameeyo muqaal musigu ku laran yahay hadaba waa kuma Ibrahim Kalin oo loo magacaabay mid hay'adda sirdoonka ee nabadsugida Turkiya Ibrahim Kalin waxa uu ku dhashay Istanbul 1971 qoysahan waxa uu ka soo jeedaa Izmir waxbarashadiisa koobaad waxa uu ku qaatay jaamacadda Istanbul shahaadada masterka ee fikirka iyo falsafada Islaamka waxa uu ka qaatay Malaysia waa shahaadada doktorada ee cilmiga aadanaha iyo falsafada isbarriga ka qaatay jaamacadda George Washington 2002 waa cilmi baaris tacliimeed ka sameeyay xarunta daraasadka islaamka ee hay'adda Diyanet ee Turkiga intii u dhaxaysay 2005 ilaa 2009 waxa uu ahaa gudoomiyihii aasaasay hay'adda cilmi baarista siyaasadda dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada 2007 waxa soo baxay buug ugu magacdaray islaamka iyo galbeedka Bogan waxa uu ku guuleystay abaalmarinta fikradda ee ururka qorayaasha Turkiya tan iyo 2019kii waxa uu casharro siinayay ardayda dhigata jaamacadda Ibn Khaldun ee cilmiga falsafada Islaamka Kalin waxa uu helay darajada professorka 29kii Maaraj 2020 2009 waxa loo magacaabay inuu noqdo la taliyaha guud ee ra'iisul wasaaraha u qaabilsan arrimaha siyaasadda dibadda xilligaas waxa ra'iisul wasaaraha uu tukan wuxuu noqday xiriirihii ugu horeeyay ee isku duwaha diblomaasiyadda guud ee xafiiska ra'iisul wasaaraha kaas oo la sameeyay bishii Janaayo 2010kii 2012 waxa uu qabtay xilka ku xigeenka xogeyaha ra'iisul wasaare kadib markii Recep Tayyip Erdogan uu noqday madaxweynaha Turkiya waxa loo magacaabay ku xigeenka xogeyaha guud ee madaxtooyada 2014kii Recep Tayyip Erdogan waxa uu siiyay darashada safiirnimo waxa loo magacaabay afhayeenka madaxtooyada tan iyo 2018kii waxa uu sidoo kale ahaa gudoomiye ku xigeenka gudiga amniga iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweynaha latiyo la taliyaha guud ee madaxweynaha aqoonyahankan daraasadka islaamka ku xil dheer waxay dadku ku tilmaameen inay wado soo wada mareen hakan faydaan oo wasiirka arrimaha dibadda hadda uu gudbay dadka ku dhawdhow waxa laga soo xigtay inuu yahay nin shaqada jecel waqti hore soo xaadira sanadihii u dambeeyay waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu horeeya ee la kulmay Erdogan ka hor shaqada maalintaas dabiicadiisa soo dhaweynta leh sida uu jecel yahay sharaxaada mowduucyada taagan iyo akhriska badan waa arrimaha ay ka sheegeen dadka la shaqeeyay waxa uu goobjoog u ahaa dhammaan kulamada muhiimka ee looga hadlayay arrimaha masiiriga ee qaranka Turkiya dagaal siyaasadeedka warbaahinta ee u dhaxeeya Turkiga iyo reer galbeedka waxa uu ku lahaa door xoog leh maadaama uu ahaa cidda ugu badan ee bilihii la soo dhaafay laguna jiray tartanka doorashada madaxweynenimada si adag dunida ugu iibgeeyay ku qancinta siyaasadda arrimaha dibadda ee Erdogan warbaahinta reer galbeedka qaarkood ayaa gaarsiiyay heer ay ku sifeeyaan mille aragtiyaha Erdogan loolanka ku galay
warbaahinta Mareykanka qaar kood ayaa ku eedeeyay inuu bixiyo xog ay adag tahay in jawaab celin buuxda loo helo taa badalkeeda maru ka jawaabayay ka hor intii aan la dooran madaxweyne Erdogan wuxuu ku sifeeyay inuu dunida ka iibiyo siyaasadda qarankiisa ee uu sa shaqaale ama xambaar u ahayn aragtiyaha reer galbeedka oo ku tilmaamay mid hooseysa kadib markii xilka la wareegay Ibrahim Kalin kalena wareegay agaasimihii hore Hakan Faydan oo madaxweyne Erdogan ugu yeeray halyeyga Turkiga salka u dhigay hay'adaha amniga qaranka wuxuu sheegay hadal kooban balse macnahan ka guda ballaaran wax badan oo la sheegi lahaa sii wad inaad ka shaqeyso Turkiga xoogan amaana oo madax bannaan ayuu agaasimaha cusub ee sirdoonka Turkiga hay'adaha sirdoonka reer galbeedka iyo midda Israa'il sida weyn isha ugu haya hormadada Turkiga ee dhinaca sirdoonka waxaa loo arkaa inay mar kale dib u luqeyaan candhuufta maadaama xilka uu baneeyay ninka ay loodin waayeen uu beddelayo xubin kale oo ay u arkaan dubdhexaadka dhexe ee awoodda Turkiga iyo nin lagu naanaysayo ninka ku lamaanaa Erdogan ugu dambeyn falanqeeyayaasha siyaasadda iyo warbaahinta ayaa u arka wajiyada dib u doorashada madaxweyne Erdogan oo xilalka sare u magacaabay inay inta badan yihiin awooddii qarsoonayd ee Erdogan iyo fuliyayaasha siyaasaddiisa ku wajahan qarniga Turkiga mar hore waxaa la saadaaliyay dunidu inay meel dheer ka arkayso awoodda xargaha goosanaysa ee Turkiga oo dunida la imaanayo tan waa dareen xasilooni gelinaya bulshada Turkiga sida waxaan ka dheeganay warbixinada wargeysyada iyo warbaahinta maxalliga ah ee Turkiga kana qoreen isbeddeladan siyaasadeed iyo magacaabida xubnaha kala duwan ee madaxweynuhu uu banaanka keenay moogtahay maantaba inaad ka maaratid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Amerika baysi waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka